gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee gobolka saaxiil maxamed aadan jirde oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka digay xanuunka adduunka oo dhambi ka qayliyay ee coronavirus, isagoona si gaara uga digay dad qaxoontiya oo tiradoodu gaadhayso ilaa 80 ruux oo saaran markab iyo doon taagan haabada dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo ay doonayso hay-adda IOM inay soo rogto oo ay dalka soo geliso. Waxaan ku baaqay gudoomiyuhu in arrintaasi laga digtoonaado, isla markaana aan dadkaasi qaxoontiga ahi aanay dalka soo degelin, maadaama oo dalka ay ka yimaadeen Eeshiya uu ka jiro xanuunka coronavirus ee adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Sidoo kale gudoomiye maxamed aadan jirde waxa uu eedeyn culus u jeediyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland cabdikariin xinif oo uu sheegay inuu dhaqaale dhaafsanayo qaxoonti kasta oo dalka soo galaya, isla markaana uu ogol yahay in isday dalka soo galaan. waxaanu baaq culus u direyn madaxweynaha Somaliland. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iideysto shirkiga jiraayid. Runtii arrin xasaasiya oo maanta runtii dunida inta badan laga hadalhayo, oo amitala xanuunka la ilaaha coronavirus, ilaahay ha naga nabadgeliye oo awoodihiisa ha naga haye, ayaan doonayaa inaan maaragta halka ka hadlo. Runtii xanuunkaasoo maanta in ka badan 100 wadan caalamka ah runtii laga helay, oo maanta wadankii maanta caalamkii socodkii aafeeyey, runtii marka hadaan soo noqdo Somaliland, shalayta madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inay wax uga yaalaan ama haddii xukuumaya ay xuduudaha Soomaa xuduudaha ay wadamada jaarka ay la leenahay ama meelaha mid airportada iyo meelaha laga soo dego inay geeyeen rugo caafimaad ama tiimam caafimaad u baara. Runtii maanta Berbera, taasoo isleeyahay gobolka saaxil, arrinta uu ka qatay yahay ama madaxweynuhu runtii madaxweyne aan oran karo arrinta xaaladda gobolka saaxil ka jirta iyo hadalkaagii shalay isma waafaqsana. Maanta way bisha 17 waxaa taagan doon, maanta 17 tahay March, waxaa taagan doon iyo markab sida ugu yaraan 80 qof oo muhaajiriin ama qaxoontiya oo Yemaniya, kuwaasoo maanta taagan oo kasoo degay dekedda Berbera. Runtii waxaan oran karaa waqtigan xasaasiga ah ee dunida isu socodkii iyo maanweyn isloofkii uu noqday mushkiladda, waa ayaan darro in mujtamac intaa leeg oo aynan hubin caafimaadkiisa iyo hadda aan lagu kalsoonaan karin in laga soo dejiyo maanta 80 qof gobolka saaxil, waa ayaan darro oran karaa. Waxa la sheegayaa sida warar xogaalina soo gaarayaan maareeya ku-xigeenkii hore warqad uu ku qoray arrintaa lafteeda in lagu dacweeyo laydaha ninka xinifa haysta hay-adda qaxoontiga, inuu ku dacweeyey isagoo eegaya dheef iyo dhaqaale. Maanta waa ayaan darro ayaan oran karaa in maanta masiirkii ummaddan iyo caafimaadkoodii la siisto dheef iyo dhaqaale lagu bedesho. Runtii madaxweyne, xaaladda ka jirta gobolka saaxil, wixii aad shalayto sheegtay way khilaafsan tahay. Runtiina waxaan oran karaa halkan waxa dhacday dhawaan isbitaalka Berbera inay ugu dhinteen dad ugu dhinteen oxygen la'aan, waa wax loogu yahay bulshada reer Soomaaliland, bulshada reer saaxil ayay ugtay ka dhigsan tahay weeye. Markay sidaa tahay, waxaan leeyahay madaxweyne khudbadaadii shalay iyo qaxoontigan maanta tirada leh halkan maraya isma waafaqsana, ayaan ku leeyahay madaxweyne. Sidoo kale waxa uu ka digay gudoomiyuhu shaqaalaha u shaqeeya shirkadda dhisaysa dekedda cusub ee magaalada Berbera ee Shafa Al-Nahda, oo iyadana maalin kasta uu sheegay inay shaqaale dalka Eeshiya ka yimaada sida Bangladesh, China iyo Thailand ay kasoo degaan madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isla markaana si toosa loo keeno dekedda magaalada Berbera oo ay ka howlgalaan. Waxaan u sheegay shaqaalahaasi inaan marnaba la baadhin, isla markaana aan la karantiimaynin, taasina ay dhibaato weyn ku keeni karto shacabka Somaliland. Shirkadda la ilaaha Shafa Al-Nahda ee dekedda dhisaysa maalin walba dadu nooshay Eeshiya
oo shaqaal ah bay ka kaayay ay ka soo ragan airbodada iyo dekedda ayadoo caafimaadkooda meel lagu hubiyay aanan ogeyn dadkaasina waxay calaad u soo galaan diyaaradda hoosteeda laga soo qaadaa gawaadhi markaasaa lagu keenaa saydka shaqada iyo barbaday gobolka saaxil waxa allaalay meel goob caafimaad lagu caafimaad oo baadho lagu eegay waqti karantiin lagu karantiinayo la siiyaana ma jiro eeshiina waa meeluhu ugu badan cudurka coronavirus ilaahay ha inaga nabadgeliye maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera